Dinjiraha dawladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dadejiyo doorashada kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ee ku harsan dawlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle si loo gaaro yoolka dhammaystirka doorashada Soomaaliya ee muddada dheer qaadatay. Dinjire Larry Andre oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa waxa uu bogaadiyay jadwalka uu soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka bisha Abriil ee soo socota. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in inta aan la gaarin munaasabadda dhaarinta ee waqtigaasi dhacaysa in la fariisiyo baarlamaanka isla markaana la soo aruuriyo guud ahaan xildhibaanada ku kala maqan dawlad goboleedyadii lagu soo doortay. Hadalka danjiiraha dawladda Mareykanka ee Soomaaliya isla markaana ku aadan in la dadejiyo doorashada weli harsan ee kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli baarlamaanka Soomaaliya markan doorashadiisu ay soo ilaatay 90%, halka xildhibaanada golaha shacabka kuraas ka tirsan ay weli ku harsan tahay dawlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Kuraastaasi waxa ay kala yihiin 16 kursi oo muran uu ka taagan yahay, islamarkaana yaalla magaalada Garbaxare oo ah deegaan doorashada labaad ee dawlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale 10 kursi oo ku harsan dawlad goboleedka Hirshabelle. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa Mareykanku waxa uu dhowr jeer ugu hanjabay in uu saarayo tallaabooyin cawaaqib adag u horseedi kara, sida in laga joojiyo fiisaha ama dalku galka Mareykanka, iyo sidoo kale in lagula xisaabtamo culayska siyaasadeed iyo sidoo kale caqabadaha muddada hortaagna doorashada Soomaaliya ka socota. Dawlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay wareejiyeen xogta dhabta ah ee ku aadan kuraasta golaha shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaanadooda lagu soo doortay, kuwaas oo ay ku wareejiyeen guddiga heer federaal ee FIT si loo gudagalo howlaha la xiriira dhaarinta iyo sidoo kale hubinta ama shahaadaysiinta xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Cabdi Cadasibe, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.